marka ugu horeysa mada shan bilood ee ballaaran ee qiimaha leh ee taariikhda gashay ee ay maanta ku daahfurayno gobolka Togdheer ururka barwaaqo iyo madaxda la socota ee barwaaqo ee gobolka inoogu timi martida inoo ah ee gobolkoodii timi ee u hogaaminayo doctorkii weynaa doctor maxamed cabdi gaboose madaxda dhaqanka salaadiinta aqoonyahanka geeljoogga waxgaradka haweenka dhalinyarada saxaafadda assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam kadib marka ugu horeysa haddaynu gobolka Togdheer nahay waxaynu loo yaqaanaa gobolka Soomaalilan lagaga dhawaaqay markii ugu horeysay xorriyadda ee Soomaalilan laga xoreeyey ee gobolka isbeddelka ee isbeddeldoonka ah ee Soomaalilan marba halkay siyaasadda u jeesanayso isagoo hogaamiya. Caawa waxaa halkan ka muuqda inay gobolka Togdheer isagoo dhan deegaanka uu ka soo jeedo meel kastaba ha ka soo jeedo ha deganaado gobolka Togdheer inay madashan ku dhan yihiin oo koox gaara qolo gaara jifo gaara xeer gaara aanay fadhiyin. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Taasi waxay tilmaan u tahay in gobolku isbeddelkii siyaasadeed ee tobankii sanabaa sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalku ay loogu talagalay inay mar la furo. Tobankii sano hore way soo dhammaadeen, tobankii kalaa bilaabmaya inuu hor kacayo ayay taasi markhaati u tahay. Markay sidaa tahay waxaynu ka iibinaynaa gobolka Togdheer iyo haddaynu nahay ururka barwaaqo mujaahidkii weynaa dhakhtarkii weynaa halgamaankii doctor maxamed cabdi gaboose hogaamiyaha ururka barwaaqo waa hogaamiye la wada leeyahay. Wuxuu u halgamayay muddo 20 sannadood oo ururada la furay, wuxuu u halgamayay 30 sannadood oo Soomaaliya lagu dhawaaqay, wuxuu u halgamayay diintii ka horreysay ee Soomaaliya xornimadeeda la soo celinayay markii ay xorriyadeedu inaga baadida noqotay, inuu la helo qaran la wada leeyahay oo Soomaaliya u dhisan tahay oo aan qoys lahayn, qabiilo lahayn, qofna lahayn oo la wada leeyahay u halgamayay. ilaahay waxaan ka baryaa inuu taayna gaarsiiyo. Waa nin hal abuur leh, waa nin kasbasho leh, waa nin halgamaya. Ninka aynu maanta Soomaaliland ka iibinaynaa waa kaa. Waxaan leeyahay wuu mudan yahay, waanu horkacayaa halganka. ilaahay waxaan ka baryaa inuu noqdo kii ina wada deeqa, ee ina wada dhisa, ee aan qolo iyo qabiil toona inoo kala saarin, ee inoo kala abtirin, ee isku keen wada. ducadaasaan ku soo khatamaya hadalku waa badan.